assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij ka tartan aqooneedka shakhsiga ee warbaahinta City oo hadahan oo kale aad kala socotaan. barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Samtel, waxaana inta badan ku soo qaadanaa su'aalo diini, deegaane, maadi iyo taariikhi. halxiraalayaashana kama marna oo aan ugu talagalnay in maskaxda dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheenna aan ku dhaqaajino, maadaama halxiraaluhu uu qayb ka yahay waxyaabaha furfura maskaxda qofka bini aadamka ah. ujeedada ugu weyn ee aan u qabanayno barnaamijkan ayaa ah in dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheennaba ay cilmi iyo aqoon naga helaan, maadaama ujeedada warbaahinta City ay u dhisan tahay qayb ka tahay in dadka ay wax barto, in dadka ay xog siiso, sidoo kalena in dadka ay markaasi ku hanuuniso wadada toosan, innaga oo barnaamijyo diini ah iyo kuwa dhaqanka suuban looga hadlo u tabina dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheennaba. goordhow barnaamijka ayaan gudaha u gali doonaa, dhegaystayaasha ayaana u furi doonaa qadadka telefoonada, waxaana shuruudaha barnaamijka inta badan ay yihiin in nambarada barnaamijka oo ka kooban 11 mid ka mida aad qabsato, kadibna su-aasha ku qoran aad ka jawaabto. su-aalaha ilaa 3 su'aal ayaan ku bixinaynaa 1 milyan oo shilin Soomaali ah. su-aasha koowaad abaalmarinteeda waa 200, tan labaadna waa 500, tan saddexaadna waa 1 milyan. waxaan rajaynayaa in dhegaystayaasha ay ku guuleystaan abaalmarinadan. shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Samtel ayaa bixinaysa. goordhow waa isku soo laaban doonaa saatay Samtel. mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub mar kale dhammays. waa maxay dhammays? dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. ma heli karaa mid? ka shubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4-4-4-4 gees. waayahay shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Samtel oo ay ku mahadsan tahay barnaamijkan gudagalaynaa dhegaystaha ugu horeeya ee nasiibkiisa. alo, asalaamu calaykum. calaykum salaam cumar axmed. cumar axmed, oo xaafadda inta wadaag jooga, barnaamijka la socotay? waaya, nambar qabso? nambar 3. nambarka 3aad ee barnaamijka su-aasha ku qoran u diyaar garow. waxaad sheegtaa magacyada labadii daaci ee ugu horeeyey faafinta diinta islaamka marka laga hadlayo ummadda nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam. buuqa ka fogow. mar labaad, waxaad sheegtaa magacyada labadii daaci ee ugu horeeyey faafinta diinka islaamka marka laga hadlayo ummadda nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada labadii daaci ee ugu horeeyey faafinta diinta islaamka marka laga hadlayo ummadda nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. soddon ilbiriqsiyaad haystaa. cumar bin khadaab iyo abubakar sadiiq muta. waayahay jawaabta su-aashaasi aad ka bixisa waa jawaab qalad ah. waayahay su-aasha waxaa la weydiiyey magacyada labadii daaci ee ugu horeeyey dhinaca faafinta diinta islaamka marka laga hadlayo ummadda nebi maxamed sal alay wasalam yay ahaayeen. daaciga koowaad wuxuu ahaa nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam. kii labaadna waxa uu ahaa muscab bin cumayr oo saxaabada dhexdeeda noqday daacigii ugu horeeyey ee faafinta diinta islaamka. halo, asalaamu calaykum.
هلا وسلام عليكم. وعليكم السلام. والله ما قاعد يمشى جوته. ماريا حامد. ماريا وأنت وذاك جوك تقعد كذا ويريا هاي نمبر 5 ده برامج كله سوتي. نمبر 5 نمبر كشنات إيه برنامج كا ماريا سؤال شنو بدي أقوله. واحد شيكتا واحد قوي هاي ما قاعدين. oo soo bixi kara isku darka magacyada haweenay Soomaali ah iyo xayawaan Soomaali ah waxa sheegtaa magac nin oo ka kooban isku darka xarfaha magac haweenay Soomaali ah iyo magac xayawaan macnaha magac xayawaan iyo magac haween ama magac haween iyo magac xayawaan oo Soomaali ah ayaa marka la isku daro waxa uu noqonayaa magac nin mar saddexaad waxa sheegdaa waxa uu yahay magac nin oo soo baxaya isku darka magac haweenay Soomaali ah iyo magac xayawaan Soomaali ah sadan ilbiriqsiyad haysta si ugu dambeeyay ee soo wacay waxa la weydiiyay waxa sheegtaa waxa uu yahay magac nin oo soo baxay isku darka magaca weynay Soomaali ah iyo magaca xayawaan waa Nuruddin magaca ninka waa Nuruddin magaca weynayda Soomaaliga waa Nuura Nuuro ee magaca xayawaankana waa Diin ama Diidin marka Nuura iyo Diin marka la isugu geeyo waxay noqonayaan Nuruddin halo salaam aleekum walaal salaam aleekum wa ka xumaayay degistaa si qadka ayaa ka go'ay 62233 ayaa naga soo wici kartaa halo salaam aleekum halo salaam aleekum aleekum salaam antu barakaat walaal magac aya meesha joogto maxamed umar hafadna maxamed xasan umar hafadna antu wadaan joogaa dad barnaamij kale soo tii number 5 number 4 hada barnaamij number ka 4aad ee barnaamijka su'aasha ku qoran u diyaar garow waxaad sheegtaa waxa loo soo gaabiyay UNHCR mar labaad waxaad sheegtaa waxa loo soo gaabiyay UNHCR mar saddexaad waxaad sheegtaa waxa loo soo gaabiyay UNHCR sadan ilbiriqsiyad haysta waxay sheegtay waxa loo soo gaabiyay UNHCR oo ah magaca hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga waxa la yiraahdaa United Nations Higher Commissioners Commission for Refugee wa United Nations Higher Commission for Refugees halo salaam aleekum halo salaam aleekum aleekum walaal magaca iyo meesha joogto fahmi ala ahmed فرحي علي احمد حاجات ما نسوي عايزها نمبر 5 ده لسه في برنامجك نمبر 8 نمبر كتبنات ايه برنامجك سؤال شو كوخر نو دير جرو واحد استعمالات تليفون وحا لغا يابا انك كو استعمالش فيسبوك وحا لغا يابا انك كو استعمالش جيميل دمانتود وحي ليهين وحا لو يقانو بن hadaba maxay tahay waxa loo soo gaabiyay bin waxaad isticmaashaa mobile oo aad hadda nagala hadlayso waxa laga yaabaa inaad facebook iyo gmail ku isticmaasho waxay dhamaantood leeyihiin wax loo yaqaan bin hadaba maxaa loo soo gaabiyay bin mar saddexaad
waxaad nagala hadlaysaa telefoon waxa uu leeyahay bin, waxa laga yaabaa inaad isticmaasho Facebook waxa uu leeyahay bin, waxa laga yaabaa inaad isticmaasho Gmail ama YouTube waxa uu leeyahay bin. Hadaba waa maxay waxa loo soo gaabiyay bin? Sadan ilbiriqsiyaad haysta. Sidii ku noqonay? Haa. Hayaa bin mutaqana? Ma. Bas war soo kuma xalati telefoonkaaga? Haa. Bas war kaas ayaa laga wada bin. Maysa. Halay. Haye maysa. Waqo maayay gabadhaasi way garawaysay. Waagaag ee dhageystay ugu dambeeyay waxa la weydiiyay waxa sheegtaa waxa uu yahay bin oo ku xiran telefoonkaaga Facebookaaga kaarka aad isticmaalayso samtii cita jawaabtu waa personal identification number. Personal identification number waa nambarka passwordka aad ku xirato. Halo, salaam aleekum. Wala raadiya iska fogaa magaca iyo meesha joogto. Halo, salaam aleekum. Aalada aad naga dhageysanaysaa iska fogaa magaca iyo meesha joogto. Maxamed Saalax Axmed oo jooga xaafadda Antowadaag. Maxamed Saalax Axmed oo jooga xaafadda Antowadaag. Hadii aadna maqlayso soo dhawow number qabso. Lambarka 8aad ee barnaamijka. Lambarka 8aad ee barnaamijka. Waaye. Waxa sheegtaa magacyada saddexda suuradood ee aan ku jirin xarafka kaaf. Mar labaad waxaad sheegtaa magacyada saddexda suuradood ee aan ku jirin xarafka kaaf. Mar saddexaad waxaad sheegtaa magacyada saddexda suuradood ee aan ku jirin xarafka kaaf. Sadar ilbiriqsiyaad haysta. Waan ka jari doonaa hadii aad jawaabta haysan si dad ayaa ka hadlaya. Kan kalena waxa waa maaysa jawaabta? Maaysa waa ku noqonaa? Ayaa dhaqso ku noqo dad ka hadlaya. Halo? Halo? Ku noqo jawaabta? Waa insha Allah. Haye? Waqtigii lagu tala galay waad ku jawaabi weysay, waad mahadsantahay dhageysteen. Waxaan isku daynay inaan waqti badan ku siino laakiin waad garan weysay. Dhageystaha marka su'aasha la weydiiyo sodonkii ilbiriqsi waxaa loo siyaa inuu ku raadiyo. Halkan marka jawaabta uu yimaado inaga waxaan ka rabnaa jawaabta hal mar ama laba mar jaaris waan siin karnaa, laakiin in aan sugno ilaa qof kale uu weydiiyo oo dhaho ii soo sheeg ma ahan. Sidaas darteed waa u qalday. waa yahay dhageystaha waxa la weydiiyay waxa sheegtaa saddex suuradood oo ay usan ku jirin xarafka kaaf
جوابته سردها عصري قريش يا فلق عصري قريش وشيء لكن فلق أيو دم عين ده دو شيء كانوا مدة وحنا إسكون دينينا دور جانسينه لكن وعجرا وايد عايزته مركان نلا حد ليسو جوابتهم بانكاربنا هذا يصدق البراسكا دمات هلا السلام عليكم عليكم السلام عبد الله وجوان جدك عبد الله وجوان جدك برام كل صوتي تسعة نمبر خمسة نمبر كلابات برامشك نمبر كلابات برامشك وايد ودي أرجع سؤالاً وصدح ساعوها بينمو وعنا قول كوة جيري فادومو مريان إيا أحمد أو أه صدح عنوك أو ولا لا أه فادومو وحي ديارين إيسي امتحانك إسكولك مريان وحي داوان إيسي مسلسل أحمدنا جيم أيو ديلي كرانتا دي آياتك تي وحي نمقنايت هالساع مريان إيا أحمد ويسي حدين بل سفا دومو وحي اسكسي ودتي اقرين تبوغا او ايادا او ان هاي سنين وح افتين اه هدبا محا او سهل ايه ان فا دومو او سدح ساع او هبه نمو افتين لان اي اقرسو بوغا امتحانك وكو قرين هاي مرلبات سفي عنو لغيس سواشا وسدح ساع او هبه نمو وحانا قول كو ودا جيري فا دومو مريان ايا احمد او اه سدح عنوك او والعلا اه فاضومو waxay diyaarinaysay imtixaanka iskuulka Maryan waxay daawanaysay musalsal Ahmedna game ayuu dheelayay korontadii ayaa tagtay waxayna maqnayd hal saac Maryan iyo Ahmed way saaxdeen balse Faadumo waxay iska sii wadatay akhrinta buuga iyada oo aan haysan wax iftiin ah hadaba maxaa u sahlaya Faadumo in saddex saac oo habeenimo iftiin la'aan ay akhriso buuga imtixaanka مرسدحات وسدح ساع اوها بينمو وحانا قول كوة دا جيري فاضومو مريان ايا احمد او اسدح عنوك او ولا لا فاضومو وحاي ديارين ايسا امتحان كا اسكول كا مريان وحاي داوان ايسا مسلسل احمدنا جيما ايو ديلي كورنتا دي اياتك تي وحاي نمقنايد هل صعب مريان ايا احمد وي سيحذين بلسا فاضومو وحي اسكسي ودتي اقرين تبوغا يضو او آن هايسان وح افتين اه هدبا محاو سهل يي ان فاضومو سدح ساعوها بينمو افتين لان اي اقرسو بوغ صدن البرقسي او جانزة تيستا farta indhoolayaasha la dhaha buuga marka markii lagu qoro
waxay ku arinaysaa farta oo kaliya. Marka markii horeba labada iyada la dhalatay ka geemka dheelayay iyo kan musalsalka daawanayay iyaga indhahooday wax ku arkaayeen oo geemkan indhihiisa ku arkaayay oo wuxuu ku shaqaynayaa koronto. Qofka labaad ee ah isna maxaa la dhihi jiray gabadha musalsalka daawanaysay dhalay daawanaysayna indhaheeday ku arkaysay, laakiin iyada korontada oo shidan iyo koronto aan shidnaynba fartaas indholayaasha ayay wax ku akrinaysay. Marka markeeda hore ay aragala ahayd hadday koronto tagto iyo haddii kale iyaday u taala way ahay. Barnaamijka tartanka aqooneedka shaqshaqsiga ee warbaahinta City ayaad daawanaysaan oo aad dhegaysanaysaan. Halkan waa City, anigu waxaan ahay shaashaa Samtel ayaa taabagelinaysaa. Mar labaad ayaan isku soo laaban doonaa saatay Samtel. markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub mar kale dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid ka shubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4.4 gees. Shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel oo ay ku mahadsantahay adeegyada ay macaamiisheeda siiso oo ka mid yahay adeega dhambaal oo sidaa la socoteenba ku ogolaanaya inaad 30 maalmood ku hadasho simkaarka Samtel, sidoo kalena 30 maalmood aad internetka isagoon waqti kaa goyn aad isticmaasho, ogow 24 saac isagoon kaa goyn ayaad isticmaalaysaa. Samtel ayaa suuragelisay $20 abixinaysa bis. Waayahay dhegeystayaasha, ayaan u laabanaynaa oo aan u furaynaa qadadkooda dhegeystahan. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Walaal soo dhawo, magaca iyo meesha joogto? Cabdishakuur Axmed, digito oo jooga xaafadda Antuureed. Maasha Allah, waa dhegeystihii ugu horeeyay oo magacaas wata oo aan arko. Cabdishakuur, soo dhawow. Waa dhawow. Nambar qabso. Lambarka. Allah. Cabdishakuur, oo geesnimo la isku ogaysay waaye. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam, iyo waran. Ibraahim Ismaan Ojo, xaafadda Tuudad. Igu cali magaca? Ibraahim Ismaan Ojo, xaafadda Tuudad. Ibraahim, nambar qabso? Nambar 6. Nambarka 6 ee barnaamijka waayahay. Isdiyaari. Adduunyada waxaa ku nool dad muslimiin ah. Hadaba dadkan muslimiinta ah alle waxa uu barkood ku waajibiyay inay isduugaan marka ay dhintaan, haddana isma duugaan. Haddaba yaa waaye muslimiintaas? Adduunyada waxaa ku nool dad muslimiin ah. Haddaba dadka muslimiinta ah alle waxa uu barkood ku waajibiyay inay isduugaan marka ay dhintaan. Haddaba waxaa jira muslimiin aan isduugin, yayihiin muslimiintaas? Mar saddexaad, adduunyada waxaa ku nool dad muslimiin ah. Haddaba dadka muslimiinta ah alle waxa uu barkood ku waajibiyay inay isduugaan marka ay dhintaan, haddana isma duugaan. Haddaba yayihiin muslimiintaas? Sadan ilbiraqsiyaad haystaa. muslimiinta dhan miya? Muuta waayahay jawaabta su'aashaas uu ka bixiyay way qaldan tahay.
way ahayd dhageystaha ee su-aasha la weydiiyey waxay ahayd adduunyada waxaa ku nool dad dadkaas waa dad muslimiina ilaahay wuxuu dadka muslimiinta ku waajib yeelay inay isduugaan haddana barkood waxaa idhaahaa dadkaasi muslimiinta ilaahay barkood waxa uu ku waajibiyey inay isduugaan haddana waxaa jira dad markay dhintaan aan isduugin haddaba waa kuwa dadkaasi muslimiinta ee aan isduugin islaamaha waayo gabdhaha waayo islaan ma duugtaa maya soo muslimiin ma gabar ma duugtaa maya soo muslimiin ma ha gabdhaha iyo wiilashaba waxaa wada duuga ragga iyo dumarka labadaba waxaa duuga ragga uu keliya sidaas darteed dumarku isma duugaan haddana waa muslimiin marka waxaan ku yidhi barkood ayaa lagu waajib yeelay inay duugaan hadda barka wax duugaaya ragga waay saas u ogow halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magaca iyo meeshaad joogto cismaan maxamed cumar anti wadaag jooga nambar qabsan nambar labo nambarka labaad ee barnaamijka miya muubta horaa loo qabsaday waad maasantay warumaad alinaya dhegeystahaasi telefishinka city barnaamijkuna waa tartan aqooneedka shaqsiga ee warbaahinta halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal magaca iyo meeshaad joogto abuukar maxamed cumar xaafad anti wadaag jooga soo dhowo nambar qabso nambarka toddobaad ee barnaamijka waa yahay u diyaar garow si fiicanna u fahan nin reer miyi ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah adiga oo meel baadiye ah ku nool balse uusan kula joogin hal neef oo ari ah xoolo wixii aad haysatayna uu kaa dhammaaday derisna aadan lahayn ayuu kula soo maray neef ari ah oo irmaan oo xartii ay dhashay dhuruwaa uu qaatay iyadana ay lug jaban tahay haddaba waxa uu kugu dhahay neefkan irmaan ii kab caanihiisana cab ilaa sanadka dambe kadibna waan kaa kaxaysan doonaa haye ayaad ku ballanteen sanad kadib adiga oo aan hal neef soo iibsan derisna aadan yeelan ayay xoolihii kuu gaareen saddex neef oo tii lagu siiyey ay afar ku tahay haddaba ninkii kuu yimid ma waxa uu kugu leeyahay neefka keligii mise neefka iyo waxii uu dhalay mar labaad nin reer miyi ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah adiga oo baadiye degan islamarkaasina uusan kula joogin hal neef oo ari ah waxa uu kuu keensaday neef ari ah oo irmaan waxartii ay dhashayna ay ka cuntay ama uu ka cunay dhurwaa wuxuu ku yidhi neefkan iga jaban ii kab caanihiisana cab ilaa sanadka dambe yacni lacag kuma siinaayo laakiin caanaha neefkan iska sii cab aniga lacag ma haayo sanadka dambe markaan kuu imaadana waan kaa kaxaysanayaa haddaba sanadkii dambe markii uu kuu yimid adiga oo aan neef soo iibsan derisna uusan kula deganayn ayaa waxa uu kuu yimid adiga oo haysta neefkaagii iyo saddex neef oo kale haddaba afartaasi neef yaa iskale isaga ma wuxuu leeyahay halkii neef uu kaaga tagay mise afartaba isagaa yeelanaya mar saddexaad nin reer miyi ah ayaa maalin maalmaha ka mid a adigoo baadiye ku nool balse uusan kuu joogin hal neef oo ari ah xoole wixii aad haysatayna uu ku dhammaaday derisna aadan lahayn ayuu kula soo maray neef ari ah oo irmaan waxartii ay dhashay dhurwaa ayaa qaatay iyadana lug ayay ka jaban tahay haddaba waxa uu kugu dhahay neefkan irmaan ii kab caanihiisana cab ilaa sanadka dambe kadibna waan kaa kaxaysan doonaa haye ayaad ku ballanteen sanad kadibna waxa uu kuu yimid adiga oo haysta neefkii iyo saddex neef ee uu dhalay haddaba ma wuxuu qaadan doonaa halka neef mise afartaba isagaa iska leh soddon ila biraqsiyad haystaa
waraabaa cunay neefkaas maalmuhu sii irmaan ahaan doonaa sanad ma gaarayo horta xataa bil ma gaarayo canahaas way gurayaan haddii la waayo wax jaqa waxaan ku yidhi marka ninkii waxay ku ballameen neefkaas ariga ah marka sanadka dambe aan kuu imaado caanihiisa iska sii cad neefkaygaan kaa qaadanaya lacag ahaan u qaado kadib waxaan ku dhahay neefkii ariga ah wuxuu dhalay saddex neef oo kale afaray noqdeen afarta neef yaa leh hal xiraalaha dhegayso maxaan ku dhahay deris ma leh xoolana muu joogo marka meel dhan oo hal neef oo erile as joogo oo neef kale as joogin oo eri kale joogin sidee bay ku suurtagal tahay in arigan la keenay ama neefkan la keenay uu intuu ilmo qaado uu dhalo meeshaan horta orgiyu ma jooge neefkan irmaan uu ahaa caloosha wax ma ku wadin dhegayso xaamilo ma ahayn irmaan uu ahaa
orgi oo dariska ayna ma joogo ninkiina orgi ma leh meel baadiyaana kaliya degan tahay sidee bay ku suurta galee marka inuu neefkan neef kala dhalo su-aasha marka waxay tahay maba dhali karo maadaama ninkan darisna uusan lahayn xoolana uusan la joogin xoolo kalena uusan haysan halka neef ma dhali karo ayay jawaabtu ahayd sidaas darteed haddii uusan dhali karin ninkii wax keensaday halkii neef aslahay las qaadanaa marka alciraalo marka lagu dhaho badanaa marka su-aalaha lagu weydiinaayo luqluqyada la galaayo si fiican u dhagayso halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal soo dhowo magaca iyo meeshaad joogto cabdishakuur axmed cabdishakuur hal mar aa loo ogol yahay berri ayaa inoo ballanaa insha allah dhegeystayaasha hal mar oo keliya loo ogol yahay halo asalaamu calaykum halo halo asalaam magacaagi meeshaad joogto cabdullaahi axmed ojowandadaad cabdullahi waa soo laabatay maaya handalayko ilaa kuwo mo soo laaban haya number qabso numbarka sagaalaad ee barnaamijka numbarka sagaalaad ee barnaamijka aye waxaad sheegtaa saddex meel oo garbahaaga ka sarreeya oo magacyadooda uu ku bilowdo xarafka ga iyo saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu ku bilowdo magacooda xarafka ca iyo ga waa ka seemo mar labaad waxaad sheegtaa saddex meel oo garbahaaga ka sarreeya oo uu ku bilowdo magacyadooda xarafka ga iyo saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu ku bilowdo xarafka ca mar saddexaad waxaad sheegtaa saddex meel oo garbahaaga ka sarreeya oo uu ku bilowdo magacooda xarafka ga iyo saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu ku bilowdo xarafka ca soddon ilbiraqsiyaad haystaa saddex meel oo garbahaaga ka sarreeya oo uu ku bilowdo xarafka ga saddexdan meel garbahaaga ka sarreeyaan gacmuu dhahay gacmaha garabkii ka hooseeyaan marka way ka sarreeyaan aan ku dhahay saddexa lagaa rabaa maxaa waaye marka saddexda gir kow haye gows labo alla haye hal xabaa noo dhiman soomaa gafuur waayay gar goos gafuur gar goos gafuur saddexdan waa saddexda ka sarreysa garbahaaga oo ga-da ka bilowdo cada waxaa lagu dhahay saddex leekeen adi dhan iska keen marka adi dhan caa allah iskii u badan yihiin daya oo ku tirinaa can allah kow carab labo allah calaancal saddex allah calool afar abay abay musiibada
سيدي شم الله مسيو هذا فيري سؤال سيد فودي هندي وابا وابا يستجور أورده ويا هاي قبيه دمبة إبرامش كين سو قارني هل دقي استأي أن جانس كسين دونا إن شاء الله هديو نسيب كسر نعوذ هلا السلام عليكم عليكم السلام ولا المجا عي مش أجوبته محمد عبد الله نور حافظ عفوا دان تودا محمد عبد الله نور سو نو نمبر لقب سد إسكي لالي دقي استي وقد دمبة يا طاي هل نمبر لقب سو نمبر كل حاجة برنامج نمبر كالحاد إيه برنامج كا هدي أنكو فيريو لح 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 كحابه هورا لوقب صدية هذا أنا أقدم بي ويا هاي وكو ما سيئة دقي استحسي برامج كا استقايا أقدم بي برامج كا وحتى بقلي نيسا شكا ديس غارسين تقيقين السمتل ودوقب براتين أدقية إنترنت oo casri ah adey ku hadala samtel waa shirkad isgaarsiineed oo baahiyaha isgaarsiineed ka qabtirtay dhamaan macaamiisheeda waxana ay soo kordhisay adeegyo telefoonkaaga ku shubanayso $20 oo kaliya oo aan muddo bil ah ka dhamaaneyn adiga oo isticmaalaya sim card-ka samtel ku hadal iyo internet ba 24 saac qadma ka go'ayo male waa u hagaagsan yahay barnaamijku waxa soo saaray aniga oo shaasha isla aniga ayaa idin la socodsiinay raadahay telefishanka city ayaa kala socoteen kamerada waxa qaabaynayay Yusuf Abubakar Ibrahim waxaana dhinaca farsamada joogay mahad joker tan intii ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga aniga iyo baxday la qabtay waxaan idin kaga tageynaa Ramadan Kareem Ramadan Kareem markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliiso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo bil ah inoogu shub mar kale dhamays waa maxay dhamays dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees